gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ayaa u ciday gobolkaasi saaxil ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Siilaayo iyo sidoo kale dekedda laga hirgelin doono bariga magaaladaasi Barbara. Wariyahan Axmed Saciid Maxamed ayaa ino haya warbixin arrintaasi ku saabsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u ciday gobolka saaxil Marwarooda Axmed Yaasiin oo ay weelinayaan mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi oo maanta warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda magaalada Barbara ayaa ka hadashay safarka madaxweyne Siilaayo oo ku gaalabixinayo gobolada bariga Soomaaliland iyadoo dhanka kalena cambaareysay xariga ganacsade Cumar Caydiid. Baryahan dambe oo dhan in ay dhaga furaysato dhagal aanan ku xamanin, iminka waxaad moodaa inay indhalaan ku darsatay oo aanay waxbaba aanay u kala eegaynin. Waxa aan ishuga ugu horreeya ka hadlayaa u yahay hantiilaha Cumar Caydiid ee tiyaatarka Hargeysa dowladii hore ay ka iibisay oo ah nin muwaadina oo dalkiisa wax ku soo celiyey, ahna nin aan ahayn raggii baacmustarka ka bilaabay inay xukuumadaha waxooda ay boobaan ay ku taajiraan ay bangiga ka samaystaan ee wixiisa uu sita la yimo investment dalka geliyey, intaasoo ummadoodna uu shaqaaleeyey waddo nin baacmustar oo keligii sameeyeyna uu isaga yahay in maanta lagu sameeyo carqalad oo laga eriyo oo dadkii kale ee qurbaad ka imanayeyna ay khalkhal galaan ay aamini waayaan dalkii inay investment gashadaan oo ay noqoto in ciddii doonta ay ku ciyaarto qofkii muwaadinka ah ee dibadda xoolo kale yimi maanta dalka investment gelinayay. Cumar Caydiid haddii ay dowladdii hore siisay dowladdan dambe waxay bixisay wax alaaliyo wixii yaalay ee ay ugu timi waxay ku noqon doontaa carqalad ragga ayaduna maanta wax siisay in lagaga daba yimaado oo ay noqoto in dowladiba dowlad wixii ay bixisay ay masaxdo oo dhibaato loo geysto aan la isku halayn. Waxay saameyn doontaa daarsa sirta weynee dahabsiin uu ka dhistay saldhiga hortiisa oo ah meel dowladeed ayay saameyn doontaa lagaga jawaabi doonaa. Waxaan leenahay si aan ummadda reer Soomaaliland khalkhal loo gelin ninka meesha Cumar Caydiid hortiisa la siiyey, waxaan leenahay isna waa muwaadin reer Soomaaliland oo waliba Suudaan, inaadan meesha ka tanaasan wasiirka madaxtooyada waa og yahay madaxweynaha waxa uu uga hadli waayey khalad. Baan u aragnaa Cumar Caydiid wuxuu ku xidhayay sharci darro, waa in laga sii daayo xadhigga hantidiisana faraha looga qaado. Madaxweynuhu wuu yimi gobolka saaxil cid lamu kulmin sidii caadada u ahayd, maantana cid lamu kulmin. Maanta dee waxaabaan u malaynaya inaan leeyihin aan babaxaynaayo waxaan meesha uga baxnay baan ka qaadanayno, maya dalkan ka aan babaxaynaa doorasho dambe ma gelayo madaxweynuhu. Markaa dee wixii aan uga baahanay aan babax baanno dalka waxba nagama gelin baan u aragnaa isagii marwadiisaba anagoon kala reebin oon wax saarka inta badan inanteeda saareen. Waxaan leenahay maanta isuduwayaashaadii gobolka qof lamaad hadlin, kuu joogay xukuumadda u shaqaynayay maad la hadlin cuqaashii iyo dadkii gobolka joogay, kamaad hadlin masaakiintii halkaa ka qaylinaysay inamada yaryaraa ee shaqaalaha haamaha ee mushaharkooda lagu tacadiyey kuwii guddida ahaa la eriyey, kamaad hadlin dekedaa ceer dirti oon hore uga hadlayaad soo booqatay adigu ee sababteed lahayda. Sidoo kale gudoomiye Rooda Axmed Yaasiin waxa ay ka hadashay deked cusub oo laga bilaynayo bariga magaalada Barbara, gaar ahaan ceelgardi oo 530 kilomitir ka xiga dhinaca bariga magaalada Barbara. Dekeddaasi oo ay ku tilmaantay mid qarannimada iyo amniga Soomaaliland waxyeeli karta, waxaana iyadoo amurtaasi ka hadlaysaa hadalladeedii ka mid ahaa. Waxa kale aanu ka hadlaynaa Barbara waxaa la doonayaa in suuga Hargeysa ka socda mid leeg inuu laga rido oo la doonayaa isku dhex Soomaaliland inaanay doorasho ka dhicin ee tiyaatarka Hargeysa la isku jiro. Annaga meel halkan ceelgardi la yiraaha ayaa annaga nagu furan shicib baa dekeda samaysanaya hoostina ka dowladaysan, waa khalad. Dekeddaasi waxay keeni doontaa halkaa yara dhagaxa lagu gurtay in hub laga soo dejiyey. Awalna waxaa lagu xamanayay xoolo casuur aan la marin baa laga soo dejiyaa bariga. Waxay keeni doontaa resooska dalka in kontrabaan lagaga dhoofiyo hadday ugaartaa iyo hadday macdantay. Waxay keeni doontaa in ummado kale ay kasoo degaano dalka khalkhal laga geliyo amniga. Waxay keeni doontaa in dadka wada degan ee walaalaha reer saaxiib isku nacaano la isku dilo aafo la dhex dhigo oo amnigu ku xumaado. Waxaan leenahay haddii nin waliba wajahadiisa deked ka samaysto, dekedo badan baa la sameeya oo dalka dhibaato ku keena. Dekedaha wixii balaan loo sameeyey ee dalka anfacaya uun halaynoo sameeyo, wixii kale ee tuurta lagu sido lama ogola. Waana xaafad Barbara ka mid a, Barbarina laba dekedood ma wada qaadayso. Deked tuuga oo kontrabaanka laga soo rogo, hubka laga soo rogo, lagu dagaalamo ma hayno anagu jaanis maanta dagaal. Saaxilna nabad baa wax laga gocnaayo, colaad waxba laga gamaco, waa lahan daraaba hadday colaad ka dhacdo. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Barbara.